aan ku bilaabay wafdi hoggaaminaya guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Xasan Kaahiye. Wafdigan oo uu hoggaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay, waxaana maalmihii la soo dhaafay safarro shaqo ay ku joogeen dalka South Africa, halka oo ay kaga qayb galayeen shirka baarlamaanka Afrika. Intii uu socday shirka baarlamaanka Afrika ee ka dhacayay dalka South Africa, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ka jeediyay qodobad uu kaga hadlayay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda ayaana ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Adancada International Airport ee magaalada Muqdisho. Intii uu ku sugnaa dalka South Africa, ayuu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa iyo ganacsatada dalkaas. Dhanka kale, waxa uu xusay in mas-uuliyiinta dalka South Africa uu kala hadlay ganacsatada Soomaaliyeed ee goobaha ganacsi ku leh deegaanna iyo degmooyin ka tirsan dalka South Africa, isagoo ka codsaday mas-uuliyiinta dalka South Africa in hantida ganacsatada Soomaaliyeed xil iska saaraan.